goobtan gawaarada oo taliyaha qaybta kala wareegayay saaxiibada Soomaaliye ee dawladda Ingiriiska waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Xasan Abdulqaadir Maxamed oo horeen waxaa goobta ka hadlay madaxa ciidamada dawladda Ingiriiska ee Soomaaliya oo gawaaradan ku wareejinayay taliyaha qaybta laxdanaada. Just briefly, my name is Colonel Moxie. I'm the commander of UK forces in Somalia, and it's been our privilege and our honour today to hand across these two light wheel tractors granted to the Somali National Army by the UK government in order to improve the army's capability to build defensive positions and to better secure the population here in Baidoa in Southwest State and to defend this part of Somalia and hopefully more widely against Al-Shabaab. And they are from the people of the United Kingdom to the people of Somalia, and we wish you every success in your fight against Al-Shabaab as you get ever stronger and you build your capabilities, and we hope this small gift in some way helps to achieve that. Taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Xasan Isaaq Umar Xasan Baydhabo ayaa ugu mahadceliyay dawladda Ingiriiska taageerada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan meeshaas martay kulu wareegnay baabuurta gadaasheeda ka muuqato ayaan la wareegnay, waxaana kala wareegnay dawladda UK iyada oo nooga deeqday in muddo intaas la'eg tababar loogu jiray way ku mahadsan yihiin mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahadcelinaynaa dawladda UK qaybta lixdamaad siday u garab taagan tahay, ama guud ahaan SNA siday u garab taagan yihiin. Dawladda UK way ku mahadsan tahay saaxiibadayda qaaliga ah. Marka baabuurtaas ayay igu wareejiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Xasan Abdulqaadir Maxamed oo ah wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed oo isna ka hadlay goobta lagu wareejinayay gawaaridan oo ay ka timid dawladda Ingiriiska. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dananka iyo saaxiibkaano Cornerka UK salaan kadib geeka walay eedanka faraxsanaan runtii in qaybta lixdanaad SNA la ka wareejiyo lamadan taraktar oo muhiim ah in difaaciyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee han dowlad goboleed Koonfur Galbeedba walanka qobodo doono in geekuna la wareegno eedanka mahadnagaan guud ahaan dowladda UK shacabka UK oo iyona hadii tahangnin siyaagna iyona iyada iyanka mahadnagaan walbadanka horey araadan ku qabdan UK baawra horey in siyaag SNA horey tababare in Suubiyaag. Marka waana si rajeynay iyo sii wadaan taageerada Soomaali siyaayan gaar ahaan qaybta lixdanaad oo Koonfur Galbeed iyo siyaayan iyada iyanka mahadnagaan. Marka ka Koonfur Galbeed ahaan iyada walwiinninka taraas waa baahidii aan hayti in dhufeysidii ciidamada la kasuubsado meelo dowladan baahanta xarooyinka in la kusuubiyo in la kasuubiyo. Marka eedanka faraxsanna waana ku mahadnagaana insha Allah. Maslax Saalax Muhammad, Maslax Raage, Radio TV Qaranka Soomaaliyeed, Baydhabo.